hogamiyaha jabhada magaalada Laascaanood Firdhiye ayaa ka soo horjeestay madaxweynaha cusub ee ay Soomaaliland dooratay waxana uu sheegay in wax isbedeli Soomaaliland ka dhicin ee ay weli ku taagan tahay nidaamkii go'ne oo goosadka ahaa Mr. Firdhiye oo ka hadlayay isbedelka Soomaaliland ka dhacay iyo iyaga waxa kaga aadan ayaa waxa uu ka hadlay qodobo dhowr ah kuwaasi oo caqabad ku noqonaya qorshihii Cabdiraxmaan Ciirro uu doonayay inuu ku xalliyo Soolbari iyo Sanaagbari Firdhiye ayaa sheegay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciirro inay yihiin laba nin oo isku mid ah isku hadafna suurto gelinaya kaasi oo ah Soomaaliland inay hesho aqoonsi caalami ah iyo inay gaadho xuduudka garowga duleedkiisa ah iyo cada oo ay ku taameysay 37 sanadood ee ay jirtay hadaba miyuu soo laabayaa rajadii laga lahaa in Soolbarigeedu ay dib ugu soo noqoto gacanta Soomaaliland iyo midayntii Cabdiraxmaan Ciirro qorshihiisa ay ahayd ee ku jiray barnaamij siyaasadeedkiisii Firdhiye muxuu ugu quusgoynayaa hogamiyaha cusub ee ay Soomaaliland dooratay muxuu sii yeeli doonaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliland hadii ay wadahadal ka diidan xulufada bariga Sool ma adeegsan doonaa awood ciidan oo uu kula wareego deegaamadaasi diidmada Firdhiye ayaa noqonaysa dardaar weyn hortaala xisbiga wadani oo haatan la wareegay talada Soomaaliland isaga oo qorshihiisu uu yahay inuu dib u heshiisiin sameeyo sida oo kale adeegsado talaabooyin tamar gar oo lagu soo xiro gelinayo madax dhaqameedka iyo haldoorka kala duwan taasi oo haba yaraatee uu ballan qaaday xisbiga wadani inuu adeegsan doonin wax gacan ka hadal ah hogamiyaha jabhada magaalada Laascaanood Firdhiye ayaa habeenimadii xalay ahayd waxa uu sheegay inay yihiin maamul madax bannaan oo doonaya inay aqoonsi ka helaan dowladda federaalka ee xarunteedu ay tahay magaalada Muqdisho ee waddanka Soomaaliya Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciirro waa laba nin oo isku mid ah ayuu yidhi waxay noogu kala duwan yihiin ma jirto oo anagu uma aragno inuu Soomaaliland isbedel ka dhacay sababta oo ah kamay tanaasulin nidaamkii go'ne oo goosadka ahaa iyadoo hadalladani ay u muuqdaan inay ka soo horjeedaan xulufada bariga Sool nabadgelyada iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland oo xataa ujeedkoodu aanu ahayn inay noqdaan iyagu maamul madax bannaan balse uu yahay sidii ay gaar uga hayn lahaayeen aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland ulana dagaalami lahaayeen nidaamka looga yaqaano Soomaaliya go'ne oo goosadka Soomaaliland ka ah inay xorriyadeedii dib ula soo noqotay markii horena ahayd waddan madax bannaan iyadoo 5 Soomaaliyeed doonaysana ay magaalada Muqdisho geysay calankeedii hadaba may soo taagi karaan beelaha dulbahantay aqoonsiga Soomaaliland maadaama oo bartilmaameedkoodu uu yahay kaas xil dheerayaasha oo darasa siyaasadda iyo diblomaasiyadda ayaa sheegaya inaanay waxba ka bedeli karin maadaama oo aanay deegaamo badan oo Soomaaliland aad deganayn dadka reer Soomaaliland ay ka noqonayaan 110% oo xataa haddii afti la geliyo ay ka tiro badan yihiin dadka kale ee reer Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro oo ah madaxweynaha la doortay ma jarahana u qaban doono 5 sanadood ee soo socota ee bartilmaameedkiisu yahay sidii uu u gaari lahaa xuduudka Soomaaliland oo dhammaystiran isagoo oo adeegsanaya diblomaasiyad iyo isku soo dhoweyn dadka reer Soomaaliland hase yeeshee aan haba yaraatee duulaan qaadaynin amase gacan ka hadal samaynayn caqabad weyn ayay ku noqonayaan hadallada tan hogaamiyaha jabhada magaalada Laascaanood ka soo yeedhiyay inkastoo oo haddii gacanta lagu dhigo madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta kala duwan ee deegaankan caanka ka ah horena Soomaaliland u joogi jiray amase uu daraynaya siyaasaddan isbedeshay inay ka qayb qaataan aanay mid hana qaadan noqonaynin diidmada Firdhiye deegaamada tan ayaa dhaqaalahoodu hoos u dhacay oo xaaladoodu ay tahay mid adag aana ka maarmi karin deegaamada kale ee Soomaaliland inay ku xidhnaadaan tanina waa mid kale oo ay quudaraynayaan madax dhaqameedka iyo guud ahaan baah dadka bariga Sool degan Cabdiraxmaan Ciirro ayaa haysta jaanisiyad dahabi ah maadaama uu isbedeshay siyaasaddii Soomaaliland oo uu ku soo xiri karo dhammaanba khariiradda Soomaaliland waxaana ku ka ah in xeel dheerayaasha iyo dadka aqoonta u leh ay ku tilmaameen inuu yahay nin degan oo dad isku wadle xukuumaddiisuna ay noqon doonto mid u eeg tii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siinaan iyo Allaha u naxariistee sida oo kale waa nin diblomaasiyadda iyo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ku horreeyay waxaana uu leeyahay cod aamusan iyo qosol kaasi oo muujinaya inuu yahay nin waji furan waxaana uu isticmaalayaa mid ka mid ah halbeegga reer galbeedka kaasi oo ah qofka ku jecel iyo kancad ugaagaaba in isku si loola macaamilo oo loo dhoolo cadeeyo hase yeeshee la cayaaro tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu soo afjarayo lama filaayo Cabdiraxmaan Ciirro inuu duulaan ku qaadi doono Laascaanood hase yeeshee waxa uu ku qaadi doonaa siyaasad diblomaasiyadeed taasi oo loo doorasayo 107% inuu guulka keeni doono